waxaan leenahay toobta maanta soo leeyno arkayno baaqiga yeena inta isku dhex cunine waxaad ku soo baxday laba kilo ilmaad artiin iyo adigu 4500 anigana xildhibaankii imatelay 5500 buu ku dhacay bal haddaba cadaalada aad adigu halka ka keenaysay dhuranka halkan aniga ay soo fadhiyayso waxaad ogaataa in madax la iskaga ka taagi doono kolo kolo ayaan taralayna ayaa ilaahay meesha ka kolo ciyaal baa la keen run baa la isu sheegaya dalkan ambadal la wada leeyay buu noqon doonaa adeer ambadal kulba khiyaamo lagu soo shubto bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahir raasiina nabiyina mawlana maxamed aan priyahan anigu warbaahinta soo fariisanin waxaan maanta halkan soo fariistay in aan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda dalkeen oo iyo arrimaheen dalku ku jiro marka hore ciidamada qaranka nuucyada kala duwana dalka u heeganka haday tahay ciidamada qaranka ee jiida waan bogaadinayaa waana garab taaganahay waxaanu leenahay idinka ayaanu garabkiina nahay hawsha qaranka u haysaanaa idinkoo nuucyada kala duwan haddii bilays tahay iyo haddii militari tahay iyo haddii asluub tahay iyo haddii nuucyo kala duwan baa tahay allah idinku asturo taa intaa markan kaga imaado baryahan murama siyaasadeed oo kala duwan baa dalkeena ka jiray arrimaha iyo muramaha siyaasadeed waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay inaga soo afjaro oo aanay wax axdara iyo dhibaataan inagu reebin laakiin waxaan hadalkayga iyo dulucdaydu ay tahay inama yaryaroo xildhibaanaa maxa la qaldamay ee sharciyadda iyo nidaamka loo la qaldamay inuu meel ka dhacnay maalinta nuri ina 25 jiri hayso soo sharaco maalintaasa inuu maxamed abiib sidau doono u hadlo iyo kuwa la midkii maxamed abiib oo qura gaar uma sheegaye iyo kuwa la midka ahay u badan yahay golaheenin gole ciyaalka ay u badan yahay maalintaynu qaladka kale horta maalintaas ahayd ee xeerkii la furay la yidhi 25 jir hayso soo sharaco 25 jirku dee waa kuwi hafta ahaayee dadka mobilada kala ordayay ayaa meeshan inoo soo fadhiisto golahan de soo fadhiistay waana kuwa ugu dhuranka badan leh waxa ka sii daran inamadaasi xeerkii maalintii dhowta ay keeneen halkii laga eegayey doorashadii oo qura iyo arrinkeedii in labadii doorasho sidii laisu saari lahaa iyo nidaamka ay ku ekaadaan ayaa waxay soo saareen 20 xeer oo booshaaq u hol mid qura aan la akhriyin saacadna daqiiqadna laga doodin oo isxambaar oo duuduuba sharciga isxambaarka hadduuka waa iyagaa isxambaarka ku soo baxo sharcigay keeneen iyo xeerkay keeneenna wuxuu ahaa isxambaar iyo duuduub waa nima yahow inamadaa halkaa jooga haddii la doonayo inay Soomaaliland sii wada jirto waxaan odhan lahaa la kala duwo madaxweynaha kala duwo muran bay waagii baryada qarankan iyo dalkan ku abuurayaan subax wal oo kastaba halkaasaad arkaysaa war Seynac baad arkaysaa iyagoo reeri afka isu geliyo halkaa Ciise iyo Samaroon halkaa gambadha isugu fadhiyaan annagaal iyo annagal waa muran u geliyeen inamadaa yaryar qaar ka mid waxa kale ka sii daran 4 inan 3 inan oo isku reera ayaa waxaa ku soo baxeen 4500 nin Hargeysa joogaana 6000 ku dhacay bal cadaaladda halkaas taalo ee aanay imika 2 sano iyo barba u dhamaaday way marayaan oo aanay xeer kaadhinay soo sameeyeen 10 iyo intaasa ee aanay meel qura kaga xusin meel qurana kaga soo hadal qaadin sida ayagu bal doorashada dambe amba xildhibaanka ka dambeeya amba isaguba uu soo noqonayo uu ku soo noqonayo xeerkeeda markii ugu horreysay waxa la yidhi saami qaybsi baynu arrinkeenu ahaa beelaynu ahayn
kusaan qabsan beeli baa laga guuray waxa la yiri doorkan aynu ku galo sidii 2016kii dalkeena doonayo inay leena aqoonsade leena ictiraafo ee talaabada dhan inta dib u guuray aya aqliyadeenu markii horeba qalad baahay taas markii halka taagan tahay 15 sano ayaa xeer la'aan ay u fadhiyeen kuwi kuwi ka horreeyay waxay rasmi waa haddana waxa la yiri maxkamaddi baa loo gudbiyo dabarkay ka furtay war dalkan inagaa leh ummaduhu hadda ayaga dalkooda u tashada waxaadii inamadan yaryar dalkan lagu haleeyo oo la yiraahdo xeer bay inoo keenayaan iyo nidaam bay shuruuc bay inoo sameynayaan de way isku keen oodayaan oo ku kala anba bixmayno in kala badbaadiyaan inoo aqaana xeer aanu ka sugno oo ayaguna ay ku yimaadaan mid kale oo soo socda waxaan leena uu ku yimaado xeeruhu dalkan ay u hayaan iyo qaab ay ugu socdaan ma jirto haddii isleeyihiin intay sidan u tahay idinkuna intii in la ku yahay 15 sanad meesha fadhii waxaan leenahay xeerar badan baa madaxa kaga taagantiin oo kii caasimadu ka mid yahay Hargeysa waa caasimadii Soomaaliland waxa isugu yimi de umadii lahayd oo dhan nin walba iska sharax karaya Ugandiska iska sharaxaya Soomaalilandirka oo cod helaya iska sharaxaya ummada iska sharaxaysa halka iska sharaxaysa qol ahaan looguma diidi karo in looguma diidi karo 20 kursi baa leeyahay 20 kursi ayay yeelanaysa 28 dadka ku noolina ee u soo hoydaana duwagelinta 2 million markay isduwaan geliyaan 500 baa hargeyn ayaa gobolkan Maroodjeex iska duwan gelisa yaa caasimada xeerkii caasimadii madaxa kaga taagan yihiin inay mar qura la soo hadal qaadin waxaan leeyahay in ummada dhuranka aad u dhuranka badan leh halka noo farfadhiya taan riyaha hargeysanahay iyo gobolkan Maroodjeex adeerinta ku soo baxdaan 8800 ragna 8800 ku dhaco halkan dhuran iyo jaafa jirq la fadhiimaysan madaxa kaga taagantii sharciga iyo xeerka idinka madax la iskaga kiin taagi deyraanku wax ka bedelin idinka ayaa madaxa la iskaga kiin taagi waxaan leenahay oo cod dheer ugu sheegina xeerkaasi waxa ku jira booshaakii ugu farax badnaa ee ugu xaaraansanaa ee dalka ka dhacaba ku jira wax alla wax dalka u danaynaya oo maanta halka ka muuqda ma jiro dalkiina kharaas sharci haddii waagi bariiba u taagnaado ta qarax bay keenaysaa guurtida waxaan leeyahay guurtiday odayaashii baa tiin ninka ugu da'da weyn le Soomaaliland ba maanta fadhiya Saleeban xeerka isxambaarka ee aan wax alla wax ii qiimaho wixii loo baahnaa iyo mujeedadii loo baahnaa oo dhan ka yimi ee hadday tahay saami qaybsi hadday tahay nidaam kale wax alla wixiiba ka yimi ee la eegayay maanta waxaan 2 sano iyo barba fidin 2 sano iyo barka kale bal xeerka idinku ku iman laydeen ee saami qaybsiga ahaa ummada wada raali gelin lahaa rag uba jeediya rag kaba fikiraya haddii aan noqon weydiin waxaan leeyahay guurtiday dee anba idinkuna waxay noqon iyagaydan la mid noqon oo inamada yar yar baydan la mid noqon oo waxaad noqon doontaa laydin aragti oo golo wada qasaare baydan noqon anba waxaa laydin ka filaya golo odayaaleed oo dalka sanata bixiya ayaydu noqon doontaano dalkana isu joojiya xeerarka iyo waxa la wixii qaladihii ku jira ka sax doorashada ta madaxtooyada dilaha la soo riis kontonka kale ee lagu daba lifaaqay ee aan mid quliba dalkan ba u adeegin ee ay ka mid tahay ururadu sidii ku soo baxayeen anigu maanta ururna kuma jiro xusbina wadani baabay ugu dambeeyey laakiin dalka
xajalo dalka iyo aayihiin aan ka qabno ayaa wuxu dhigaya in la ilaaliyo adeer wax badan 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 dalkan soo marnay wax fara badan waxay nagu aanu u arkayna in ina ma yar yar oo adeega in ay jar ka tuurayaan dalkay kulba xeer malmaluuqan oo habeen loogu soo yeedhinayo ayaa arkay war waxaan leenahay nimayo haddii doonisaan in dalkan aynu dee ku kala badbaadno ummadani ay umad noqoto wataa maanta sool aynu arkayno baaqiga iyo inaantu isku dhex cunine haddii la doonayo in cadaalad la helo obshino badan baa la qaadan karaa obshinada la qaadan karaa waxa weeye 28-ka xildhibaan adeer amba senaanka ka yimaado amba awdal ka yimaado amba meesh hargeysaha ka yimaado halkan aqal ka yare halkan gurigan baarloonka ayuunbay soo fadhiistaan waxaan halkii mid xildhibaan oo leh annagu haddaynu nahay reer hebel beelaha faraha badan leh ayaynu nahayo taasoo xildhibaan bal ku leenahay taadeer waxaad ku soo baxday saxbaar iyo dadad kuraasoodiina soo bobtoona 800 ku soo baxdo adiga waan ku garanayaayo waxaad ku soo baxday laba kalo ilmaad artiin iyo adigu saddexiinu waxaa ku soo baxdeen 4,500 anigana xildhibaankii imatelayay oo la wada ogyahay 5,500 buu ku dhacay bal haddaba cadaaladda aad adigu halkad ka keenaysay dhurankan halkan aniga ii soo fadhiyayso eed kolba waxaad doonta iska soo malmaluuqanaysad saar usagaad hadlayso de waxaad ogaataa in madaxa la iskaga kaa taagi doono haddaanad arrimaha aydaan garanin laakiin qaar garanayo oo indhahooda u muuqdaanba mali waxa weeyaan kolo kolo ayaan daralaynaa ayaa ilaahay meesha keenay kolo ciyaal baa la keenay waxaasoo dhan waxaanu eersanaynaa qolada xeerkaa furtay arrinkaa ka dhigtay inimadii hafta qolada dambe ee dhalinyarada waxay yiraahdaan qolada mobilada la carartay yiraahdeen hafta kuwii hafti eryada dambe ay adeegsadaan maaragtay qolyahanin dhalinyaradan dambe ayaa waxay yiraahdaan kuwa mobilada la carayahan waa hafta iyo hebel hafti ku jira iyo hafta de hafti unbaa meesha soo fadhiisato waa hafti wuxuu dhin hafti waxaad ku arkaysaa 10 iyo 20 xeer oo qodob ayaa la yidhi duuduha lagu ansixiyo markaasaan ha fahayn soo inaga toodo oo waqti xaggee lagu yaacayay intaa imanka waqtigaasoo dhan ayay baga baaradeen 10 cisho 7 cisho 5 cisho ayaa nin waliba hadday dalkan iyo dadkan la danaynayo markaasee kaaga sii darane dalkii oo kareyska iyo xilligaa ku jira oo xaaladaa maraya oo bal arrimahaasi taagan yihiin ayaa waxay yidhaahdeen 8 week baynu fasaxnay dalka xaggee lagu wadaa dalka xaggee lagu wadaa daadeer nimadu meelo kale u shaqeeyaane bal meesha golahan hoose loo baaro de waxaan leenay madaxweyne dalkaada ka madaxweynaha sharciga ku ogol dastuurka ku ogol naga kala dir kuwan kuwani mushkilad kale ina gelini waxaabaad arki doontaa iyagoo le baxashi baan saxiixino waa okay dood sideed u arkayo ninkan dayna kan muranka ina geliyeen amadaa ka midba de waxyaaba kalaaba kasoo dhega weyni baxtaan maanta la kala dirin kuwan oo xeerkina dib loogu noqono ninka ugu yar 5 iyo 4 nin ka yare oo rug cadaaday hoo la eegay CV-giisa iyo nidaamkiisa aan laba soo sharaxin dalkeena halis buu ku jiraa qodobka kaleen ka hargeysa ugu baaqaya wuxuu yahay war inagu caasimadii baan deganahay caasimada nabadgelyada waa ilaalinaynaa intiiri ku hirtida ma ogolin cid nooga lex jeclo badan iyo cid naga jecel toona madaraad ma jirto tug kasta iyo tug kastaba way nagu soo martay gudcur magangooye soo galay tug kasta la soo marnay waxaan leenahay dalka cadaaladiisa amba waa loo sinaano xeer baa la keenay caasimadaasi ay leedahay
وحيرك عاصمة على عصحين هدي اللي انت ماذا حلقك تهاجيني هاي كلها انت ما بصفر يسنس ما انت مبين انا انو صفر يسن كلها سمر كي ما كتسون تميلها كوكرا حدنا يميلها دي وحودي اي سوكرة تناعيان اي نقول صفر انتي هلك اي كسون عنا عليان كلها واحد نبلاني ما انت نقول ماذا حسكي تهاجيني xeer ka hadii la asixin way aan balabiga sideetanka ugu xod karno laandheera ninka sheeganaya oo banaanka u soo baxday ninka laandheera sheeganaya banaanka u soo baxay 28 ugu codka badan leh amba awdal ka soo baxaan amba la socod ka soo baxaan 28 ugu codka badan leh badka ay soo taagan maxaa kulbo lagu marsanayaa oo hadii xeerka la siidaayay inaga riyay bulbuuxliye leey ficiiso anakaaga la qolada xagan isugu jeejeeyse xeer bariga u badan أرتل كان عدالة بو باهين ما يو عدالة أيو باهين يو حوض على هاشيو ما أنت عروح عن نو قانا نكين كلب بادية إن كلب بادية نن عر نكاسان وقانا أدر يي نام بين يان لسو شيجني هم بين يسو شيجنا هم بال يسو شيجيا إلنا كيرة لبدي يكون رشي نما يو إلنا كيرة لبدي يكون رشي iyo wax yar oo ka sii horreeyay oo markaas uu degraadkiisu ba 2000 ku garaadaystay oo laga yaabo inuu dhashay ba ilaa 89kii 2019kii ee kuwa garaadaystay ba dadalkan oo sidan uu iska arkay ee war iyo wacaal u haynin wax loo soo maray iyo wax la soo galay iyo dalkani meel uu ka yimi adeerin masirkiisa gacanta loo saaro la ilaa xildhibaan baad u tahay haftaasa عب بي إم إيه إيه تاي وحن لاي هاي أدير تلكن ولا إلى شنا يا تدكوا إن تلكوا ذا إلى شدان هجنو هذا ميرب بدن بعد جوك جسود دولية ميرب بدن بلا جسود كلية سياب بدن با لصو الحمرية أدير عيال تلكن نعم جو حلاين قلة جورتي ذا تردارن كي جودن بيو حن لاي هاي سلابانو إنكوا جودا وينا بتمات سومالن إحل هيا maanta halka iyo arrimaha wixii halka tabashooyina iyo wixii gudulooyina iyo waxa la waxa aan ku hadlayna halka ku jira xeerka maantu qalan yahay xeerka maanta ku sax hadii lagu saxi waayo talkan aan badal la wada leeyay buu noqon doona adeer aan badal kulba khiyaamo lagu soo shubto inaas mugsuurneeyay waa mahadsantiin assalaamu alaykum